بدا الصومالي الغوري جامعة تركيا أم عيدا مثلا لكانوا سي بدا نو إلاليان باروان كان قرارك جارو دولة داس مركز كده من بدل غوري جي إنه إلى لسه إمارات إنا أو شرعية دي هشتي هو سلالة قلي سيد إتوبيا سوك إنا وزير كان شعريك هشتي سلالة قلي وإتوبيا بقي سومالي دسك دناها كل هاي ما أنتوا سومالي وسوي جستين سومالي وحلا لقبته شرع إمارات كاجرو أو أنسو قد بني إتوبيا برلمان كن ولا هركين دونا معلومة صوص عضو موشينا كقرني وأركاس أرن سحواي كقول حركة oo xalla gool xaal ma jirto bad Soomaaliya iyo dhul Soomaaliya cid gorgortan kal karto ma jirto ama dawlad daris ahaadaan ama darisi ahaanin dalkan madax banaanadiisa in la or aad u muhiim tahay waa dal madax banaanis lagu soo duulo ama maamul oo ma taqaana kulli goon iska taag soo magacaabe waxa ma sax karo xuquuqna banaadam ma bixi karto madaxweyne qaranka aba ma taqaana bixi karin oo waayo madaxweyne qaranka dhul Soomaaliya aan babat Soomaali ah ma bixi karo raalin ka minin ka baarlamaan ahaan waad aragtay qaraaran ka soo saarnay si degdeg ah oo madaxweynihii baarlamaan kor yimaaday oo noo hor sheegay anaka degdeg qaadanay oo gudoonki iyo xilwanaadi qaraar laga soo saaray qaraarka madaxweynuhu wuu saxay wad hadal gama gal karo bad Soomaali wad ma wagal kartaa dul Soomaali qof bal hadalka gal karo ma lahan si ay tahay oo lagu wajahi karo amba madaxweena jamhuuriyadda federaal ka warsugeyna dadaal badan oo wada hadda igadu ka soo baxay wayimi hadan safar kale u aaday oo ma taqaana masar u aaday ma taqaana ma la samay karo oo wada hadal laga magal ka bar Soomaaliya am dhul Soomaaliya dadka Soomaaliyeed xisdina xala wuxuu aaday madaxweena safar oo masar ku aaday masar maxay soo gudbay masar masar da wadamada muqtaqana oo islaamka kama tahay dawladaha oo shaqeynta ka dhaxaysa dawladda Soomaaliya inuu Soomaali baddeed ama masar ama turkiy loo dhiibo oo baarlamaanka inuu kan madaxweynaha aan kula talinayna kadibna baarlamaanka aan gaaro badda Soomaaliya lagu wareejiyo ama turkiga ama ciidamada masar la keeno si badano ilaaliyaan waayo anaka dawladu hadda soo kacayna dad wadan hadda soo kacayo awoodiisa saas meel sarta taagneen waa in loo helo wadan ku ilaaliyo oo dana goon ka laheyno laakiin midnimada ku dhooro waa ka si guud heshiiska dalalka caalamka ka soo baxaya ama ururada caalamiga ka soo baxaya marka qiimeeso saameyn nooca ayuu Itoobiya ku yeelan karaa waa Itoobiya baqay Soomaali dadka danaha kala hayo dhamaantood Soomaali uu soo jeesteen Soomaali waxa loo qabto ha Itoobi hadba isgaabsa si horma aha marka Soomaaliya madaxweynuhu dadaal haween maala ma saxdu oo safar ku maqan yahay waa baxa safar aada inta ka taa intaas wuxuu urda dadaal waa in dadaal dheeri ah oo ama wadanka kaalmay karo arimahan inuu ka kaalmeeyo meel bool madaxu la gelinaa meesha la kaalmay karo inuu tago madaxweynaha waa ka taada kale sharci imaraadka jiro oo aan soo gudbinay Itoobiya baarlamaankan waa la horkeen doona maalmaha soo socda mooshina ka qornay imaraadka ina oo sharciyada tii heshiis hoos la galay sida Itoobiya soo ka eedan wasiir ka shaadhig heshiis la galay imaraadka wasiir ka shaadhig la galay wadamo badan waa ilaa lix wadan waa nooyo waa insha Allah mar walakeen doona baarlamaanka la horkeen doona wixii qaladaada ku jira waa laga saxaa wixii saxan ahna waa la gudbinaa laakiin wixii qaladaad ku jira Soomaali dan u aheenana waa laga reebaa waa si guud marka xilligan heshiis amni ma dhex mari kara Soomaaliya iyo Itoobiya may lama mar karo xilad ay taagan tahay had gudub ismis Itoobiya had gudub ismis ma jabaad Soomaaliya ku soo xaqiibtay waa uu sii diyaar garow samaxaa haysi laga gal karaa waa soo guurtay oo Hargeysa oo artay diyaarad Soomaaliya diyaarad Itoobiya Airways hawada laga alshay ulub dhibaato waa wada shaqada wada taabsama marka waa heshiis lagama gal karo ma jirto madar madaxweynaha marka madaxweynuhu dunida fariis Soomaaliya waxaan kula talinaynaa inuu baarlamaan si dadka u keeno Turkiga iyo Masar midki oo asiga u roon oo isleeyahay wadankan ku roon oo Soomaaliya ku badbaadi kara kala shaqeyn kara inuu baarlamaanka hor keeno baarlamaankan qaraar ka gaaro dawladdaas markaas ka dibna badal ugu reejiyo inoo ilaaliso saasaan oran Turkiga uu sii uu Turkiga abuu sii saarayna iyo Masar ama Turkiga dawladda ugu dhow hadda Soomaali kaalmada degdeg si karta labada dawladood waa Turkiga ama Masar